wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sidaad u jeedaan, waxaa dhinacayga fadhiya laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Gabadhan Soke waxaa la yidhaahdaa Najma Cabdille, gabadhaasina waxaa la yidhaahdaa Zamzam Axmed. Labadan gabdhood waxa ay abuureen barnaamij la yidhaahdo First Class Scholars oo loogu talagalay in da'yarta carruurta Soomaaliyeed ee dugsiyada waxbarashada ee hoose iyo dhexe ee gobolkan ku jira ay ka caawiyaan waxbarashada. Haddaba iyaga ayaan jeclahay barnaamijkaasi inaan ka wareysto iyo weliba faa'iidooyinka ugu jirta carruurta Soomaaliyeed ee gobolkan iyo wixii ku dhaliyay. Marka ugu horreysa waxaan ku hormarayaa Najma Cabdille. Najma, adigu barnaamijka soo dhawaanaya, waxaad iga warantaa maxaa idinku kalifay inaad samaysaan barnaamijkan aad ugu magac darteen First Class Scholars? Waa mahadsan tahay mascade. Magacayga waxaa waaye Najma. Waxaan ogeystay inaan bilowno programkan waxaa waaye adi muddo 2 sano waxaa ku sameynaynay research ama fiirinaynay meesha ka caawin karno arday ilmaheena Soomaaliyeed, maadaama aniga ah hadda jaamacad u aado inaan noqdo macalimad, abaayana u aado daycare iyo kashaqeynaysa imana soo shaqeynaysay. Waxaa aragnay Soomaalideena inay ku dhiban yihiin sidii adi maadooyinka iskuulada wixii laga baro, ardaydana ay yihiin oo markastaba klaaska fasalka soo fadhiistaan gadaal fadhiista. Najma, aad baad umahadsan tahay. Dabcan Zamzam baan u imaanaya. Zamzam, waxaa jirta waxbarashada in marar badan caruurteena laga cawdo, marka sida ay sheegtana xarumaha caruuraha lagu xanaaneeyad ka soo shaqeysay, jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyeed ku jirtaa, dhibaatada waxbarashada ee caruurta Soomaaliyeed qaarkood haysato ayaad aragto, maxaa ka mid a? Waad mahadsantahay mascade. Dhibaatooyinka aan aragnay ardayda Soomaaliyeed haysata waxaa weeye in casharada lasoo siiyo aysan ahayn casharadii ay interest ay ku hayeen, marka taasi waxay create garaysay ardaydii inay casharkii aysan kasoo shaqeyn, aysan haysanin waalid oo casharka la sameeya. Marka taasi dhacdana ilmihii daycare la sii geeyo galabkii ama ay 8 saacigoo iskuul soo fadhiyo touring kale la sii geeyo oo casharka la dusha laga saaro, ardaydii xiisama u qaadaysa casharada ay samaynaysay. Cunuga markuu xiiso uusan u haynin casharkii, xiiso iskuulkii dhan uma haynayo oo ma garanayo sababtu iskuul u dhigto. Ilmahana ta kale aan aragnay waxa weeye inay goals ay lahayn, adi waxyaaba ay tiigsan karaan inaysan lahayn. Taasaanu kaliftay sababta kale aanu u bilownay programkan uu noqon doono mid ardayda siisa wax ay tiigsadaan oo xidhiir markaan la sameyno ardayda high school ku jirta iyo jaamacadda ku jirta, markaan isku wada xidhna ay arkaan ardaydeenni Soomaaliyeed meelaha heerka ay gaari karaan, ay arkaan dadka Soomaaliyeed ee meelo sare gaadhay, in ay taasi ku dhiirigelisay inay waxbarashada more series u qaataan, ay caawisana ardayda high school ka qalinjabinaysa ee Soomaaliyeed inay ratekooda uu kor u sii kaco. Waa gartay Najma, ayaan u imaanaya. Najma, marka laga hadlayo waxbarashada, dabcan in dalkan Maraykanka wax lagu barto waa shaqo adag, laakiin dadkii ugu wanaagsanay arrintaa yaqaana waa adinka oo caruurnimo halkan ku koray, wax ku bartay. Waxyaabaha adigu aad isleedahay, waxyaabaha iyo waxyaabaha caruurta Soomaaliyeed uga baahiyeen caawinta maxaa ka mid a? Inta horta ka ahayn adiga waxa ardayda ay baranayaan, waxay u baahan yihiin ardayda waxaa waaye inaad jaamcad horta lagu xiro abaayo sida ay dhahday, anakana inaan u noqono advisors oo meelihii iskuul iyo wixii adiga ku saabsan jaamacad iyo inaa xiriirkaas anaka u gelino. Midka kalena waxaa waaye ilmahan ma arkaan horta adi Soomaali takhtar ama engineers ma arkaan, marka waxaa rabnaa inaa connection la siino Somaali professionals oo shadowing iyo waxaas inaa wada siino oo ilmahaas ay u arkaan berin ugu daydaan dakhtarka Soomaaliyeed ama Soomaali injineerka in ayagana noqon karaan. Waxaa dabcan ugu muhiimsan ka sokow inaad waxbarashadii ka caawinaysaan, waxaad isku dayeysaan inaad xiriir samaysaan u dhexeeya ardaygii Soomaaliyeed ee jaamacadda dhiganaya sida adinkoo kale ahaa iyo midkii ugu hooseeyey ee galaaska bilowga ee koowaad dhiganayay oo aad samaysaan markaad dad isku xiran. Marar badan dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida waxbartay gobolkan degan, weliba kuwa la yidhaahdo qurba ku korka, waxyaabaha lagu dhaliila waxaa ka mid a waxa ay bartaan inaynan communityga dib ugu soo celinin, oo waxaa la yidhaahdaa mararka qaar Soomaaligiiba kuma hadlaan, ama waxaa la yidhaahdaa isuma arkaan inay Soomaali yihiin. Arrintaasi barnaamijkan aad samaynaysaan muxuu ka bedeli karaa? Arrintaas hadda waxaa arday maanta rabtay ina nala joogto, laakiin xilli hore naga tagtay. Waxay ahaayeen ardayan sanadkii hore la soo shaqeeyo, 8th graders ay ahaayeen, marka sanadkanay freshman bay high school noqdeen, way nala shaqeyn doonaan. Waa high school students oo dib ugu soo noqday inay volunteer anka nala sameeyaan oo tour nala sameeyaan. Soo xidhiirka saasoo kalena ku bilaabaynaa si oo ardaydii hadda markuu ardaygii 8th grade ku jiray uu arko ardaygan hal sano ka sareeya nala jooga oo nala caawinaya ardaydii kale, isna inuu next year soo noqon karo uu nala volunteer garayn karo.
soo ardayda markay aragto aniga iyo najma oo kala dirtaan arday jaamacadeed ah oo community wax u qabanaya iyagina way inay qabtaan ay noqonaysa moqtay waxay adigu dareemayaan responsibility ta ugu muhiimsan ee aan programkan rabnay inaan ka soo saarno waxa ay ardayda inaan responsibility dareemsiino oo ay arkaan sababta ay hooyadood ama aabood ugu pushkareynayeen iskuul aadaan ardaygu markuu san adigu ku xidneyn community way ku khasbantahay inuu ka dhaxbaxo oo afki ilaawo aniga oo najmo dhowr sano adigaana ku yaryara meesha nimi soomaaligeedna weli waa garanaynaa soo ardayda markaanu kula hadalno soomaaligii ayna arkaan arday ay af garan karaan inay ay wax qaban karto ay communitygooda ku celin karaan inay afkooda ku hadli karaan dhaqankooda haysan karaan iyagana adi responsibility way dareemeen in waa aragnay taas iyadoo dhacday ardayda aan sanadka hore kala soo shaqeeyay middle school haddartan iyaga ay soo doontay oo noo sheegay inay rabaan inay valentino la sameeyaan oo dadka caawiyaan. Ugu dambeyntii najma haddii aad soo gabagabayso talada aad u soo jeedin lahayd dhalinyarada adiga kula midka ee jaamacadaha ku jira waxbaranaya doorka ay ka qaadan karaan inay walaalahooda kale soomaaliyeed ee gobolkan degan ay gacan u fidiyaan maxaad ku oran lahayd? Ani waxaa dhihi lahaa hadda caruurtan soo koreyso waa ilmihii anakan oo noqon lahaayeen takhtarkeennii ama noqon lahaayeen kuwii ilmaheeni anaka adhaleena waxbarayaan marka generation kayga waa dadka aniga isku facay aan nahay waxaan rabnaa inay ayaga usoo jeestaan caruurtan u garab qabano maxaa la ayagana anakan oo garab qabtaan marka anaku mas-uulka bis maanta ma saarna waalidiinta mas-uulku wuxuu saaran yahay anaka anaka maanta beri waxna tari doonaan ama beri wax nagu samayn karaan marka gabar kasta ama wiil kasta oo anaka ficana waxaan rabnaa inaan la talino inay ilmahan yar ee u noqdaan role model diintii iyo dhaqankii iyo wax kasta inay ka fiirsadaan ayna ku daydaan sidii fiican midka kalena waxaa waayana arad ilmahan waxay u baahan yihiin meel ku tirsadaan marka hadda anaka ee u noqon weynay qof ay ku tirsadaan qof kale ku tirsanaan oo wax uu ka baran karaan marka intaas aanay ku advice gareynayaa waa tahay aad bay u mahadsan tahay waxaan filayaa talada ay Najma Cabdille soo gudbisay inay tahay tayo wax ku ool isla markaasi inaan filayo dayar fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha kala gedisan ee gobolkan wax ku barta inay si dhaba u qaadan doonaan oo ay ubadkooda walaalahooda iyo waliba dadkooda caawin doonaan aad bay u mahadsan yihiin Najma Cabdille iyo Zamzam Axmed oo abuuray barnaamijka First Class Scholars oo ah barnaamij ay doonayaan inay ubadka Soomaaliyeed waxbarashada uga taageeraan tan iyo kulan dambe daawadayaal waa mascad oo idila sida iyo nabadgelyo